Madax dhaqameedka waayeelka Ugaasha wax garadka beelaha dega gobolka Sanaag oo shirshiraayid ku qabtay beerta Nuure ee magaalada Cerigabo ayaa taageero ballaaran u muujiyey wasiirka xigeenka wasaaradda howlaha guudulka iyo guriyeynta Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo toddobaadkan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilkaasi u magacaabay waayeelka Ugaasha wax garadka. Waa arrintaasi ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa sidatan: waxaa halka maanta ku dhan deegaankii gobolka Sanaag. Marka halka maanta waxaynu uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland oo inoo magacaabay inaan da' yar ah oo firfircoon oo maanta booska loo magacaabay ay la mid tahay inuu wasiir yahay, iyadoo aynu rajaynayno insha allah in wasiir buura laynooga dhigi doono mar labaadka. Waxaan u habalyaynaynaa wasiirkeenna laynoo magacaabay ee gobolka Sanaag ka soo jeeda Maxamuud Warsame Jaamac, runtii ah nin qaali ah, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha wasiir ku-xigeenka howlaha guud. Waanu aad iyo aad hambalyo halka uga direynaa wasiirka wanaagsan ee loo magacaabo wasiir ku-xigeenka loo magacaabay gobolka Sanaag. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin Sanaag isku kaxayn kara, wax badanna wax qabad badanna gobolka Sanaag hore uga soo qabtay. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabista uu magacaabay ninka dhallinyarada ah ee howlkarka ah ee reer Sanaag qiimo weyn u leh. Hambalyeynta wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac, madaxweynaha ku hambalyeynaynaa magacaabista uu Maxamuud magacaabay, waa shaqadii hore u hayay. Runtii aad nin u firfircoon weeyaan, shaqada ka adag. Mar labaad iyo mar saddexaad ku hambalyeynaynaa. Waxaana si hore loo sheegay ka codsan madaxweynaha inuu buuxiyo wasiirnimada. Waxaanu nahay gobol Sanaag, weli ma jiro cid ay sidaas oo kale isugu raacday gobolka oo dhammi sidaas oo kale isugu raacay. Madaxweyne horena qayladayada waa u maqlaysay, waanu kuu sheegnay oo waa kaala hadalay madaxweyne ciidankaa da'da yar, iyadoo oo aanu ku raacnay waxqabadkiisa. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Ilaahay ha kugu asturo, hana kuu fududeeyo. Waa reer Sanaag oo kuu soo kulmay oo kugu hambalyeynaya magacaabista. Waa nin dhallinyaro ah oo maskaxdiisu furanta oo hore u soo shaqeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba haddaan nahay reer Sanaag, soo dhowo baan ku leenahay wasiir, soo dhowo. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha inuu ka soo jawaabay codsiyadii goobta ka dhacay qayb ka mid a oo uu soo magacaabay wasiirkii ugu horreeyey Maxamuud Warsame Jaamac. Inkastoo ay ahayd inuu Maxamuud Warsame Jaamac nooga dhigo wasiir buuxa, waad fulisay fariimihii aad halka kala noqotay gobolka Sanaag. Insha allah hambal yaanu ku leenahay madaxweyne. Wasiirkana waxaan leenahay allaha ku fududeeyo xilkaa lagu saaray. Aad iyo aad baan u shuluweynayaa madaxweyne, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi, jiro joog baan ku leeyahay. Waxaan u leenahay waad mahadsan tahay haddaad noo magacowday oo aad magacowday Maxamuud Warsame Jaamac, isagana waa kaaga mahadnaqaynaa. Ee doorashadaada ka qayb geli lahaa ee saamaynta gobol Sanaag ku lahaa baad bilowday. Maxamuud baa u horreeyo inay yaroo actifa ah. Madaxweynuhuna waxaan leeyahay waad asiibtay, barteedii baad dhigtay, waxaadna ka garanaysaa Maxamuud inuu active yahay. Marka doorashadana saasuu noo wada helayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo codsiga iyagii gobol ahaan ee uu ka jawaabay wasiirkii xigeenkana. Waxaan leenahay ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaaga. Waa la hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo magacaabayna maanta markii ugu horreysay, bal odhanayaa madaxweyne waad mahadsan tahay. Mahad celintaana waxaa iga keenay Maxamuud oo ah nin qaran. Waxaanu u mahad celinaynaa Maxamuud Warsame Jaamac, inkastaanu la jeclayn maanta wasiir inuu xil magacaabo uu ka mid yahay Maxamuud Warsame Jaamac. Aad baan u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa degmadii Cerigabo oo dhan oo hambalyeynaysa magacaabida la magacaabay wasiirka ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Maxamuud Warsame. War Cerigabo islaam ma tahay? Midaynu waa taageersanahay ma yahay? Xilkii lixaad baan u malaynayaa inuu xilkani yahay. Codsigaanu madaxweyne ku codsanaynaynaa ma aha mid dayal dayala ma ahayn,
وحويه كامل يميسان كله هذه آه أذبان وهم بلين نمد حوينها تورة سمالان محمود رسمة وسير كحجين كه هولها جود وحولها النهاي إلى هاي حلكة كوف أول بلنا نحن جمهورية سومالان وحنو كم عدنا قلنا إنه نومك عاوي نين داير أو دلني يرا أكتف هون استداعا هول كرعا وحنو لوقد عيرينا إلى هاينا حلكة أوفر ضيئو سنية سمية قلب فرن وسير كحجينك أولها جود يقرينتا محمد ورسمة شامع وحاول أن همبليو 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 وسير كحجينك هولها جود إيو محمود ورسمة شامع وحاول أن همبليو قبل كسلاك ما أنت قوم كلام مغنا بليه دجنا ودم باخدن محمود ورسمة وحاول لها إلى حلك أكوف تضي ما أنت وحعد وحعد إن محمود ورسمة شامع هو يهي شخصي ميسان وين غفر ديا قبل كسناك عد كست مانته ويقعد هاي دل إيو ديبت با وين مغطى فقاري كعداتي وحن نهان بليو ديرينا مدحوينها جمهورية السومالي الله وانين موادلة داد كل صادو عركتان متاقر سيهي شعب قرر سناك ويتاقر سيهين مقابين كادل يرادة دايرتا دل يرادة قبل كانا إساقنا وان نوهان بليينينا وان نوغم هدنغينا وحن نعود سنينا inu korno ugu qaado oo de gobolku wax badan oo kale waa sugaya madaxweyne ninka firfircoon ee dhalinyarada aad noo soo magacowday maxamuudna waxaanu ugu duceynayna mudane madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama aad nin dhalinyaro ah oo degmada Ergaabo Maxamed Ahmed Mirsal Xumaawi TV ga Caalamiga RTN TV Ergaabo